waa qaybtii 14aad qisadii la magac baxday caashaqi hooyan waayay hormuud baa u soo dhacay. hani waxay la yaabtay waxa isbaray Ifraax iyo Axmed, waxayna dhahday haa abbaayo waa yaaba adigana ma garanaysaa. Ifraax waxaa maskaxdeeda ka dhaadhici waayay inuu Axmed yeelan karo sifaha laga bixiyay iyo inuu khiyaanoole noqon karo. kadib waxay hani la wadaagtay aqoonta kala dhaxaysa Axmed. hani abbaayo u kaadi, Axmed mise qof kale? Axmed waa wiil aan si wacan u garanayo, wiil isaga la dhashay oo Salmaan la dhaho ayaa xiriir naga dhaxayn jiray muddadii aan Nairobi joogay. labadoodana inta badan way wada socon jireen. Axmedna markaas ayaan isbaranay. aniga iyo Salmaan xiriirkeeni markuu dhammaaday xitaa Axmed wuu isoo raadin jiray. markaad aragtid xaaladda uu ku nool yahay waxaad rumaysanaysaa guur iska dhaafay inuu xitaa gabar horay u soo shukaansan. anigaaba ku sigta inaan dareen u qaado, waayo waa wiil dhiiran, firfircoon, welibana rajo fog oo nolosha ah ka muuqato. ileen hubsiimo hal baa la siistaaye, hani markay xaqiijisatay warbixinta Axmed laga gudbiyey ayay qoomamo bilowday, waxayna nafteeda ku eedaysay jaceylkeedii dayacmay. iyadoo ciishoonaysa waxay niyadda ka tiri, jaceylkeenii cudoonaa anaa ku ciyaaray dhabtii, anaa ceel dheer ka tuuray, dantaydaan cidhibtiraayay, xiriirkeenii curdanka anaa uga dhaqaaqay cidlo, midkaan cawo iyo habeen cindiga laabtayda galshay, anoo ceebtaas u geystay miyuu ii calool furnaan. intaa kadib hani waxay si dhaqsi leh u xirxiratay boorsooyinkeeda. waxay walaasheed Ifraax ka dalbatay inay Nairobi u raacdo, sababtoo ah Ifraax waxay garanaysaa halka uu ku yaalo guriga ay degan tahay Axmed habaryartii. waxay isku diyaariyeen safar dhulka ah. gaari caasi ah ayay soo raaceen. dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. hani isma dheheen adigoo Maraykanka ka yimid ayaa gaari caasi soo raaci doona, welibana masaafada u dhaxaysa magaalooyinka Eldoret iyo Nairobi oo aad u badan waa inay u dulqaadataa 7 saac oo ay gaarigaas dhex fadhin doonto. waa dhextaal kooban. qisadan la magac baxday caashaqi hooyan waaye hormuud baa u soo dhacay oo ah mid dhab ah, waxaa xuquuqdeeda leh, faafin kara, mas'uuliyaddeedana qaadi kara Axmed Cabdikariim waaye arag. beejkan ku taxnaa oo like saar, qisadan oo sii socotana ka bogasho wacan. Axmedna weli isbitaalka ayuu jiifaa, waxayna dhaqaatiirtu u sheegeen inuu maalin kale sugo inta loo oggolaanayo inuu guriga aado. Salmaan oo Axmed isbitaalka ku helinayay ayaa wacay hooyo Nadiifo iyo dhalinyaradii kale, wuxuuna u sheegay in Axmed la dhaawacay oo uu isbitaalka agaqaan jiifo. liibaan oo markii horeba Axmed shirqoolay ayaa aad u qaraacmay markuu maqlay dhaawaca Axmed. wuu ishayn kari waayey, ilin ayaana ka soo daadatay. liibaan loogama baran qalbi jilcanaantaas. hooyo Nadiifo oo ag taagneed ayaa la fajacday waxa liibaan maanta beddelay, waxayna ku dhahday wiilkaygiiyow naftaada koontarool, walaalkaa weli wuu nool yahaye, isagana uguma horreeyo. burcadda islii mar walba ayay dadka toorey ku dhuftaan. liibaan markuu arkay in arrinku faraha ka baxay wuxuu reerka u sheegay xaqiiqada dhabta ah iyo inuu isaga ka dambeeyey dhibaatadan Axmed ku dhacday. hooyo Nadiifo oo markii horeba shaki badan ka qabtay liibaan ayaa intaas markay maqashay dharbaaxo kulul ku dhufatay liibaan. mar qura ayayna indhaheedii gaduuteen, waxayna dhahday waryaa arxandaradaada ma wiilka habaryartaa dhashay oo keligiis Nairobi nala joogay ayaa tuugo ku dalbatay. mas aan soo korinaya ayaa tahay ee wejigayga ka hor dhaqaaq. kadib hooyo Nadiifo iyo wiilasha kale waxay aadeen dhanka isbitaalka. liibaan aad buu uga dharagsan yahay burcadii uu hogaaminaya laqaaya inay isaga baadigoobayaan, maadaama uu isaga yahay markhaatiga ku caddayn kara falkan ay sameeyeen. wuxuuna go'aansaday inuu tago saldhigga Bangani Police Station iyo inuu sharciga horgeeyo tuugadan arxanka daran.
muxudiin dhankiisa wuxuu u tegay hani walaasheed ka weyn faadumo. wuxuu isla sidii hani ka dhaadhiciyey inuu axmed yahay nin gabdhaha ku cayaara. kaaga darane wuxuu u sheegay in axmed iyo liibaan ay walaalo yihiin. faadumo walaal waad ka war haysaa islii, dhallinyaro waxaa joogaan damac badan. hadday arkaan gabar ameerika ka imaatay hungurigaa ka soo dhacaya. siday ila tahay halis bay ku sugan tahay hani ee intaysan seeftu la tegin ka gaar walaasha. faadumo oo markii horeba sabab u ahayd inay hani ka harta liibaan ayaa u qaadatay in axmed iyo liibaan u tashadeen hani. muxudiin walaal waa runtaa, gabadhan kenya markay imaatay liibaan baa laga reebi waayey oo aan iskula dagaalnay. haddana makii la dhashay baa u soo dhigtay walaashay. walle waa inaan u taliyaa oo waalidkeeda u sheegaa xaalkeeda, ayay ku dhahday muxudiin. saacaddu waa 4:15 galabnimo ama 10 saac bargalabnimo. safar dheer kadib hani iyo ifraax waxay tageen section 3 ee xaafadda islii, waana halka ay degan tahay axmed habaryartii. xilligaas guriga waxaa joogay liibaan keliya, hooyo nadiifo iyo dhallinyaradii kalena isbitaalka ayay ku maqnaayeen. iridda ayay gargaraaceen, waxaana ka furay liibaan. qof kastaa indhaha ayuu taagay markuu arkay kan kale. ifraax ayaa hadalka bilowday. waxaan u imaannay inaan axmed la kulanno, miyuu joogaa ayay weydiisay. liibaan su'aashaas miyirba uma hayn, indhihiisu waxay ku dhaygageen hani oo uusan isbuucyo arkin. ifraax inta jugajugaysay ayay isla su'aashii weydiisay, aaway axmed? anigaa idiin sheegaya ee fadlan gudaha u soo gudba, ha ismartiyaynina ayuu liibaan ku jawaabay. qolka fadhiga ayay fadhiisteen. soo dhowayn kadib liibaan markii ugu horraysay ayuu si naxariis leh u fikiray. wuxuu dareemay in hani ay aad u jeceshahay axmed, hadduu runta u sheegana inay halis geli karto. axmed anigaa idiin geynaya, laakiin waxaad iga ballanqaaddaan hal arrin ayuu dhahay liibaan. la soco qaybaha kale. qaybtanse maxaa kaaga baxay? hadduu jiro saaxiib qaas oo aad jeceshahay inuu qisadan la socdo, halkan uga wac oo meenshan dheh. ku xirnow beejka axmed cabdikariim waaye arag, siina sheergareeya.